waxaa imika barbarkayga taagan qoraa cabdilla xaaji oo ka yimi dalka jabuuti. Wuxuuna u yimi inuu ka qayb galo bandhigga caalamiga ah ee Garoway International Book Fair. Cabdilla, ku soo dhawow telefishinka caalamiga badda cas 24 TV. Waad mahadsan tahay waan dhowa. Waxaad naga warbixisaa bal waxyaalaha aad u timi barnaamijkan iyo waxaad kaga qayb qaadanaysay maanta? Waad mahadsan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وامركي هو الرئيسي اللي يقوم اللي يقوم ارتقاله عروض بوغاكتا جرو انترناشونال بوك فير او اهتي افراد ادي ادبا نقوم هالنقا يا محمد شيخ ايو شركة ديسا سكامسون بندقان او شارة طولة فرمي ومدن يا كسو قيب قشي او كتمدي روكا سومالو دكتو او دن ايو دبدهبا bandhigan oo runtii aan aad iyo aad uga helay buug aad u badan oo kumanyaalana lagu soo bandhigay, waxaan aniguna keenay oo aan kaga soo qayb galay markan saddex buug oo aan qoray oo kala ah buugga Xeer Ciise, buugga Waaye Arag la yidhaahdo isna dhaqan ka hadlaya, iyo buugga la yidhaahdo Qalin Makooban oo ah suugaan uu tiriyey Allah u naxariisin abwaan oo weynaa oo loodhan jiray Cali Mooga Geedi. Intaa baan ku soo bandhigay. Alxamdulilaah, aad iyo aad baa laygu soo dhaweeyey magaalada Garoowe, shicib iyo maxay ahayd ummadii oo dhanba, asxaab badan oo aan lahaana maanta xagga maan ka helay oo iyaguna maaragtay ka soo qayb galay muxuu ahaa bandhigan. Buugtii aan keenayna runtii aad iyo aad baa loo xiiseeyey, buugga aad loo xiiseeyey ee dadku aad ii weydiinayeen, ee meelo dhaadheer xitaa laga soo dalbaday, dadkii xamar ka yimiday iyo kuwa bari caloole kuwa ka yimiday ee soo dalbadeen waa buugga la yidhaahdo Xeer Ciise. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah beri toolana inaan maxay ahayday buugga halkan ka jeediyo ayaa ii qoran haddii aan la yidhaahdo gelinka hore, waana inoo haddii aan la yidhaahdo beri toole. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ana marka buugaagtan aad soo bandhigtay, imika ugu horeysa soo bandhigtay mise horey ayaad ugu soo bandhigtay Jabuuti? Saddexda buugba, saddexda buug oo aan horey u qoray bay ahaayeen. Kaxeerku markii hore soo saaray uu dhammaaday, waxaan ku soo bandhigay Jabuutina ku soo bandhigay magaalada Hargeysana, Hargeysa International Book Fairna waan ku soo bandhigay, Allahumma salli ala Muhammad, London oo Somali Week Festivalna waan ku soo bandhigay, heedo waan kaga hadlay. Maanta waa meedashii afaraad ee aan ku soo bandhigo, weliba waa daabacaadiisii labaad. Markuu kii hore dhammaaday ayaa in kale aan soo daabacnay oo aan soo saarnay. Labada buug ee kalena, midi waa War iyo Waaye Arag, barnaamij la odhan jiray oo ka bixi jiray Radio Jabuuti, ayaan ka soo ururiyey intii dhaqanka iyo suugaantii aan islahaa, way igu wanaagsan tahay. Buugga kale ee la yidhaahdana muxuu ahaa Qalin Makoobaanna, Allah u naxariistay ninka aan soo sheegay Cali Mooge, buuggiisii iyo suugaantiisii ayaa ku jiray oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta isagana xaggan aan ku soo bandhigo. Waana markii labaad isagana waxaan soo bandhigay oo Hargeysa International Book Fair ayaan hore ugu soo bandhigay. Maantana Maxamed Sheekh Xasan oo isagoo ragga soo abaabula barnaamijkan soo qabanqaabiya maalgeliya ayaa halkan igu casuumay, waana ku soo bandhigay, waana mahadsantihiin. Adiga mudanaad Xamsi Gaafi Axmed, telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada Garoowe.